guriga nimankaan galayay waxaa ku nool nin la yiraahdo Xuseen Soomaali oo xaafadan aad caan uga ah. Wuxuu ii sheegay inta fiirtiisu ilaa 100 qof imika ay ka badan yihiin. Xuseen awowgii ayaa waqti uu ku qiyaasayay ilaa 1890kii yimi waddankan Hindiya. Xuseen bal hadda dhaqankii Soomaalida wuxuu ka hayo ayaanu ka wareysan doonaa iyo waxa uu ka yaqaano. Laakiin arrinta kale cajiibkii waxa weeye in Xuseen uu noo kala tarjumayo maadaama af Soomaaligiisu waad iyo aad u liito. Nin isaga asalkiisu uu Hindi yahay, asalkiisu markaan leeyahay Hindi yahay, aabihii waa Hindi. Shakiib Cabdijibaar baa la yidhaahdaa. Aabaha iyo aabihii baanka Hargeysa ka wada shaqayn jireen. Shakiib hooyadiina waa Yamaniyad. Shakiib ilaa dugsiga sare waxa uu ku dhammaystay magaalada Hargeysa. Dabadeedna wuxuu isku tilmaamay isagu inuu Soomaali yahay. Shakiib baa noo kala tarjumaya. Bal hadda Xuseen waxa taariikhdii uu ka hayaa aan eegno. Waa gurigan guriga Xuseen uu degan yahay. Bal hadda Xuseen baan arrimaha aan idiin sheegay kala sheekaysanayna. Asalaamu calaykum Xuseen. Iska waran. Sumo wanaagsaneed. Xuseen, aniga Cabdisalaam Hereri baa la yidhaahdaa. Television Universal la yidhaah ayaan ka shaqeeyaa. Af Soomaaliga ma taqaanaa? ninkani waa ninkii aan idiin sheegayay Shakiib Cabdijabaar. Walaal Shakiib, iska waran. Aad baan soo wanaagsanay. Khayr wey. Sheekada inaan iska bilaabanayna aan fadhiisanno. Guriga waxaa degan Xuseen iyo qoyskiisa qaar ka mid ah. Xuseen, waxaad ku tahay Shakiibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in gurigaaga aad nagu marti qaaday. af Soomaaliga Xuseen muxuu ka yaqaanaa? Horta magaciisu waa Xuseen Soomaali oo xaafad oo dhan uu caan kaga yahay. Af Soomaaliga muxuu ka yaqaanaa? आप मशहूर आदमी हैं, पूरे दुनिया आपको जानती है नाम से, लेकिन कोई नहीं जानती कौन है हुसैन सोमाली। आप सोमाली लैंग्वेज से कहा जानता है? सोमाली लैंग्वेज में कहा जानता है आप? स्कोरन नबर स्कोर नवत वरिया फलीसु फलीसत गीसा मगा मगा आ इन ताऊ शेगा आयु के यहाँ आप सोमाली का taariikhdii faamiligood iyo goortii halka yimaadeen ha inooga sheekeeyo. Waa 1865kii ayuu awoogu yimi. Xagguu ka yimidee? Nuur Axmed Magan Barbara, Mulk Soomaal Barbara, Gedetelay. Gatiitalay ayuu ka soo jeedaa buu yidhi, berberuu ka soo dhoofay. Awooga maxaa la odhan jiray? Nuur Axmed Magan. Nuur Axmed Magan. Marka sababtu halkan u yimi maxay ahayd? खास सबब था तुम्हारा दादा को इधर आने के लिए इंडिया में, यानी ब्रिटिश का दौर था जब, और जो निजाम गवर्नमेंट था इधर, यहाँ पे सब सोमाली यमनी सब आते थे देश में, देश में थे। हाँ, पूरा कुल है वो कि वो आर में जी सोमाली दिखने वाली ब्रिटिश का ताशा कर लेते वाले हक बकर थोए ये है। हाँ हाँ दल बत्ते ईदमो ईदमदा सही कमी लहा मेल है खेले ईदमदु की मदद दो वक्त का और किधर किधर से दूसरा हम सोमालिया की तरफ से और किधर किधर आए इधर यहाँ पर हाँ यहाँ पे मजरतेन आए डुलबहंती आए थोड़े वरसंगली आए और हबर जालू आए हबर जालू वहाँ पे भी है उसी गार्ड में है मुकुले यह है मेरे खरजुवन और कबायल खरजुवन बाईमी हाँ हाँ हाफत कले निंटी बुवाई वधर निंचेन मैंने चुकन आरुट हो जा चुकता और ये वो हद आप समाल के गरने हैं और कबीरों के गरने हैं हद इसको मगाबे हिंदी लेकिन हाफत ले दा दो ऐसी गार्ड वो हद गर मिट करो इसको ना समालिया कबायल कुशेगी लेकिन दस का सेकंड सराय हाँ मचरतन वरसंगली रोल बहांत है वरसंगली भी आए थे और हबर जालो भी है हबर चालो फिर उकले वो हस्तों मुझे मत दें लेकिन देर ग्रैंड ग्रैंड फादर पास हुए
But this new generation, they don't know about the threats and that one. Jiilasha cusub ee wuxuu yiri dadkaas ay ka tageen een imika ma yaqaanaan halkay ka soo jeedaan laakiin intii waaweynayd ayuun ba taqaana dadna een awooga imisa qof ka tageeyay aapke dada jab idhar aaya bol dada ki ha kitna chhod liye chale gaye usko aap logo kitna aadmi lagta hai aapko family se khandan se ye hamara jo hai baap tha hasan baap se mar gaye the hasan ki aulaad hum hai mohammad ahmed husain अहमद मर गया मोहम्मद है उसे दो ही इन तक कितने होगी अम सقف या वहां हैं ला शफर को कोई शेर मेरी औलाद हां अल्हम्दुलिल्लाह है आने का ना औलाद के गुवाह हुए वो एक बॉयस एंड थ्री गर्ल व सिदेद विल ये सदा कब्रो अफीद कुतरा बद्री ऑल मकान आने भी वो हगा कु तरियो waxayga markan ku tiriyo inta aran inta dhalay inta si dhalay si dhalay ila waxaan rahay shan iyo afartan qof Masha Allah. Waxaad ku tiraahdaa waxa la ii sheegay isagu inuu abtirsiimadiisa yaqaano. Ka in ku bole Mr. Hussein mashhoor hai aur mashhoor se bhi zyada isko aata hai iski dada ki Hussein wali wo abtirsanaya dada ki naam wo humko bata sakta hai bolo shakde Hussein Hassan Said Noor Ahmed Magan Samakkab Roble Abar Ugat Umar Umar Abdullah Abdullah Ismail Ismail Arre Arre Said Garhajit HabarYoonis Ugat Umar Reer Harun Ahmed MashaAllah MashaAllah wixii dhan wada haya sidoo ku bartay dhe ab jab aapne yahan paida ho gaya aur itne pure naam kaise maloom pada aapko hamara baap my father ha aabahay ayaa nooga sheekeyn jiray oo noo sheeg jiray waxyaalaha isagu ma tagay dhee Soomaaliya aadna Soomaaliya kabi bi fiisin kaya Soomaaliya nayaa may tagay dhee do bacaga dhee laakin dabada ay aruur ugu waayeen Abdullah Abdullah ayaa u baxay ayaa Hargeysa tagay waxaan ay la dagaayeen ilmo fallaah ilmo fallaah haa en Mahmud Dere se mile wahan pe Ugaad Umar Ugaad Umar Sheikh Mahmud Dere ee Ugaad Umar kana way la kulmeen buu iska way baldiya me kam gata wax la ii sheegay dhe in hablihiisa qaar kood ay Soomaali ka guursatay oo ka bootay me suna aapki beti lakbi Soomaali se shaadi ho gaya ha Soomaali ek do bachiyan isaak se ghar hai ek Abdiyar Abdiyar jo London me hai London ka passport hai uska Britania ka aur ek dusre ko Bilqis hai wo jo hai Rabi Falla isaak hai Canada me ha ha usse एक बच्ची हमारी यमनी को देती है सदह ने लगा ब्रॉड मिड ने यमनी बागबा मिड ने रबीع فلاح बागबा मिडना लंदन बे जगन के है अब्दार अब्दार हां अब्दार साहिब बन लो कुंडे वो बोलते हैं अब्दार रे तुम्हारा बेटी का बड़े अरे मैं मेरा दोस्त है ओके एंड शिकवो वहा अदवेदीसा दौलत होसे दोरशोइन को इसु तागे हिसाब तो कतरसन यही एंड मेल दोरते इसका मरना जो इलेक्शन आती है आप हमेशा खेलते हैं इसके लिए क्या लोकल गवर्नमेंट है या कौन से पार्टी नहीं स्टेट गवर्नमेंट वा स्टेट गवर्नमेंट वा ओके मामल का गोबल का यानी तेलुगु देशम पार्टी चंद्रबाबू नायडू वह वे इनका आना ही चला बहन हैदराबाद वह हरुण चले आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश लेकिन हद वही मलह बनाना थे वह लबहरी kalagaana isteed in kaana kalagaana isteed ayuu hukoomada qayb ku lahaa cod ku lahaa laba jeerna uu soo bandhigay laba jeerna kumuna buulaysan een waxaad weydiisaa kale waxa la ii sheegay in dadka asalkoodu Soomaalida yahay inay jiraan qaar kale oo meelo sare dawladda ka gaaray wuu ka batay jitna aap Soomaali mein hai yahan ji hai aur Soomaali log jaisa commissioner office ban gaye bade bade officer se hai Hyderabad mein एक जो है हबरवल है साद मूसा उसका कबीला है वो जो है इब्राहिम उसका मूसा इब्राहिम है मूसा इब्राहिम वो जो है दूसरा और एक भाई उसका जो है वो सईद इब्राहिम डीसीपी है पुलिस को नकदई मदह नकद हैदराबाद और दूसरा अहमद हसन फारा जो है वो रिटायर होगा बुड्ढा होगा अहमद मार्ग
waxa tira sidan uu isagu imko u yaqaano Hussein oo magaciisa Hussein Soomaali yahay arurtii Soomaa u yaqaanaan halku ka soo jeedo jeesa aapki qabiila maalum hai aapki Somali ka land maalum hai ye sab maalum aapke bachon ko itna kaha maalum hai haan mere bachon ko mere bachon ke bachon ko potra ko maalum potri jo hai khudan naam hai uska uske liye bulbul bolti puri qabailon ne to kulle hai aru che ja kasku aru te si daren aya si ya khana wayala ya inan ta inan te si da sai aya dibada uga si ke sa na ko khudan choti bachi hai wah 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 nan yar कितने साल की है वो होंगे 11 साल 10 ने वाह खूब से बंचिर हुए यान जब ले हम तो बाद आया आरोप तकले उग फांसा अन्ना को वहाँ माय सो अन सो अन सो अन सो अन सो माशाल्लाह हाँ मचालाल है न तो गति चली आपको कोशिश आती है और जाने के लिए गति चली पिछले दिन के लिए सोमालिया इंशाल्लाह इंशाल्लाह जाएंगे हमारा मुल्क है क्या बात Inshallah, one who tell it now, why our melon kissed for night. And Elmahir Nohalisha again, we hate in anti side of the shade. Yeah, but after beating him, the beta guy, Putra. Ah, in a kiss, hi, hi. Musa Somali. ما شاء الله ما شاء الله فريد شعيب موسى الصومالي إيش يقولون قرنية ها هو قرنية قبيل في سبتي ها هو دقة في دي إيش قال لوكو دقة أيو إيش قلنا أبو بدر خليل أنت مالا بلو شيخ بن سعد خبرينوس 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 لارو نمر لارو أمر ما شاء الله waxaan jecelay intaynaa sheekada ka bixin isagoo Xuseen aad iyo aad u mahadsan bal hadda Shakiib Qudhiis inaynu ka yiri sheekaysiino Shakiib saanidii sheegay aabihi asliya wuxuu ka soo jeedaa waddanka India hooyadina Yemeniyad bay ahayd oo Yemen bay ka soo jeedaa Shakiib isagu wuxuu isku tilmaamay inuu yahay Soomaaliye waana yahay Shakiib isku xaafad baan ku dhalanay sidii furitaanka barnaamijkan idin ku sheegay Shakiib aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar kale Hyderabad aan ku kulanno Shakiib oo maestri daduyadan aad ka isugu furmaysa adigaaba tusaale u ah Hindi iyo Yemeni iyo Soomaali wallahi run ahaantii aad waxaan ugu faraxsanahay aniga oo walaalkeen shan iyo soddon sano oo kala maqnaan oo maanta isgarab fadhino Cabdisalaam waxaan kaga soo tagay isagoo maxaan mi sheegay isagoo sagaal jir maantana waa adigaa kasi waxaad mooyseen aanu ka yarahay arwa ku dadkii na garanayay yaa hey muddo intee lagu halka degelay imi ku shaqeeyay waxaan deganaa 500 sano 500 sano sidii in soo baxay Soomaaliya markii aad timi adigu waa findiga ma ku hadli jirtay abi haa ma ku hadli jiray findiga haa findiga Soomaali kun ku wadaal gartay marka wax dhibaato ka lamaad kulmin deena halka la qabto inkasta oo Soomaali ku yaray يا هبين كمان مش كيف تشتري هاي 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 سلها بتشتري أنا سلها بتشتري سو مالك شان دوبين هاي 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 إن دايم كوالا صوبت هيو مركب آجوا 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 واحد يشك تها إن مركي سو مالك ده هلك مركي هلك تبي يقول ريسي شو كيبو ما حق هو قدر راح حق اللقب سيج ما دام هيد مركي يقول ريسي حق أنت ما أنتو والله والله كيو geenin wadde hise ku soo laabtay waxaan dhibaato la kulmay ma jirin laakiin Soomaalidu markii imaadeen ayaan dhibaato kala kulmay qaaricaaya waqtay seku aya yaa haa ta qaari la waan ana joolin jiray haa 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 markaa muqaalkaaga ay Soomaali ku moodiin haa markaa san wana abu ko san oday gaar inde hindiga haa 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 yaa xayaalada aanan kasi kashay karaan xaqan dabadeedna marka dambe ogaadaan inaan ni Soomaaliye tahay ogaadaan baa ila alaa darna garaalno haa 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 en waxaad ka waranta haa imika adigu gabadh hindiyada aad guursatay haa mashaallah mashaallah laba caruur baad leedahay laba gabdood adigu ku wad dhashay sida kuun Xuseen awoogu u yahay ama u dhalay ma yaqaanaan ina Soomaali ka soo jeediyo Soomaali haa Soomaali way garay inaan ka soo horjeedo ee waxaan yaqaanaa ayay iska waran nabad inta inta soo markanaa haa yaa haa yaa waa waqtiga aan kula hadlaa Soomaaliga ayaan jirin gartay aan ki baan jirin waa school tuition quraanki bay ku jirin ayaan ka haddana
سلام عليكم وكما نكرم حسين دالاي انكي اوكي ما شاء الله ماي نيم عبد السلام محمود محمود عبد الله الصومالي ما شاء الله ما شاء الله محمود very nice to meet you ابويا ها ها محمود باي اپ کو کام ادم ہے صومالی کے بارے میں Somalia. Lakin wax badan aanu ka xusuusnayn. Aad iyo aad u mahadsantahay.